kulanti waxaana wanaagsan daawadaaladi lahantiinba halkaa naga daawanaysa waa jalalka Sob TV Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka dabagalka wararka waxaad la socodsiin doonaa anigoo ah Dadir Araba muddo kororsigii ee uu golaha shacabka u sameeyay isniintii madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda aan helin wax taageero ah oo caalami ah iyadoo si weyn ay uga hor yimaadeen dhammaan dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha iyo military ahaanba ku leh Soomaaliya taas oo si weyn u niyad jabinaysa jilayaasha muddo kororsiga waxaana si weyn loo sugayay hadallada midowga Yurub Mareykanka Ingiriiska si kooxda Farmaajo ugu dabaaldegaan 2 sano oo sii joogitaan ah ama ay hal kale ugu fikiraan Mareykanka ayaa meesha ugu sareysa geeyay xaaladda Soomaaliya bayaanka Mareykanka uu ka soo saaray muddo kororsiga uu sameystay Farmaajo waxa lagu aamini waayay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ee uu hogaaminayo Master Yamamoto waxaana bayaanka soo saaray xogayaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka Anthony Blinken bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay si aad ah uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalka ee lagu ansixiyay muddo 2 sano ah in ay sii joogaan xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaanka waxaan horay ugu celcelinay in ay muhiim tahay nabadda xasiloonida baraaraha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka in ay gaaraan heshiis ku aadan sidii hore loogu sii wadi lahaa geedi socodka doorashada ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka aqalka cad ayaa ku goodiyay inuu dib u qiimeyn ku sameyn doono xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kalena waxay soo saareen hanjabaad la xiriirta xayiraad waxayna ku qasbi doontaa dowladda Mareykanka xiriirka aan la leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan midka diblomaasiyadeed iyo midka kaalmada isla markaana aan ka fikirno wax kasta oo aan heli karno oo ay ka mid yihiin cunaqabateyn iyo xayiraad fiiso si aan uga jawaabno dadaalada lagu waxyeeleynayo amniga iyo xasiloonida ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu laabtaan wada hadallada oo ayna xal ka gaaraan hanaanka doorashooyinka dalka dhinaca kale dowladda Ingiriiska ayaa iyadana kor u qaaday heerka ay uga hadlayso xaaladda Soomaaliya iyadoo uu bayaan soo saaray xogayaha arrimaha Afrika James Doddridge wasiirka UK arrimaha Afrika James Doddridge waxa uu ku qeexay go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kororsiga mid aan xal u noqon karin ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya balse waxa uu ku tilmaamay mid waxyeeleynayo kalsoonida hoggaanka Soomaaliya waxa uu halis ku yahay ayuu yiri Doddridge nabadgelyada mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed hadii la waayay heshiis hogaamin kara doorashooyin loo dhan yahay oo la isku haleyn karo oo la qabto iyadoo aan dib loo sii dhigeenin waxa isbedeli doona xiriirka beesha caalamka ee la leedahay hoggaanka Soomaaliya ayuu yiri wasiir Doddridge UK waxay kala shaqeyn doontaa saaxiibada caalamka habsi isku mid ah loogu qiimeynayo xiriirka aan la leenahay iyo kaalmada asiino Soomaaliya ayuu hadalkiisa ku daray xogayaha arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska dhinaca kale midowga Yurub ayaa iyaguna si adag uga hadlay arrimaha muddo kororsiga uu dhawaan sameystay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Farmaajo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu cadeeyay in si dhab ah loogu kordhiyay madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka muddo 2 sano ah kadib ciriiri ku yimid geedi socodka doorashooyinka oo ahayd in la soo afjaro ugu dambeyntii 8 February 2021 talaabadani waxay wiiqaysaa dadaaladii ay wadeen midowga Yurub iyo beesha caalamka oo dhan si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo isafgarad ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay midowga Yurub beesha caalamka oo ay ku jiraan midowga Yurub waxay si isdaba joog ah oo cad u muujiyeen in aan marnaba la aqbali karin in waqtiga loo kordhiyo dowladda iyadoo aan la helin heshiiskii dhinacyadii doorashada ee 17 September ayaa sidoo kale lagu yiri bayaan ka soo baxay midowga Yurub waxa uu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiixa qaraarkan ay kala qaybin doonaan Soomaaliya soo rogi doonaan dib u dhacyo dheeri ah ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo deriskeeda waxaana ku baaqaynaa in si degdeg ah loogu laabto wada hadalladii ku saabsanaa qabsoomida doorashooyinka iyadoo
aan dib loo dhigin laguna saleynayo heshiiskii 17 September ayaa sidoo kale la raaciyay bayaan ka soo baxay midowga Yurub waxay ku goodiyeen in haddii la qaadan waayo talooyinkan in ay tixgeli doonaan talaabooyin dheeri ah oo la taaban karo. saddexdan qubadood ayaa dhammaantood si isku mid ah waxay ugu hanjabeen in ay qaadi doonaan talaabooyin dheeri ah iyo cunaqabateeno haddii lagu laaban waayo wadahadaladii doorashada oo la isku dayo in la dhaqan geliyo muddo kororsi. hadalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ku soo beegmay xilli xalay uu Farmaajo saxiixay qaraarka muddo kordhinta ee uu baarlamaanka ansixiyay. madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda u dagaalamaya inuu muddo kororsiga u helo taageero. waxa uu ilaa iyo hadda haystaa Koonfur Galbeed, Hirshabelle waxaana ka hor yimid oo diiday in ay aqbalaan muddo kororsiga beesha caalamka, Puntland, Jubbaland, aqalka sare ee Soomaaliya iyo mucaaradka Galmudug ayaa sidoo kale ka aamustay inay taageerto muddo kororsiga. waa adag tahay inuu dhaqan galo muddo kororsigan, laakiin Farmaajo uma muuqda nin rabo inuu u joojiyo hadalada dhinacyada kale oo dhan, waxaana u cad waxa uu asaga rabo oo kaliya, taas oo la aaminsan yahay inay halis ku tahay dib u soo kabashada iyo dowladnimada Soomaaliya. hadda waxa lagu hanjabay oo kaliya waa cunaqabateen iyo in xiriirka iyo siyaasadda iyo midka taageerasiinta loo jarayo Soomaaliya waa arrin aad u culus. waxaase weli aan la adeegsanin go'aamo kale oo ay beesha caalamka awoodo sida ciidamada AMISOM oo awoodda ay Soomaaliya ku joogaan ay siisay qaramada midoobay, amarkana ka qaata midowga Afrika, mushaarkoodana ay bixiyaan midowga Yurub, kuwaasi oo ilaaliya madaxtooyada, madaxweynaha, degedda, garoonka, xarumaha muhiimka ah ee dowladda. madaxweyne Farmaajo waxa lagu eedeynayaa inuu damaciisa gaarka ah u burburinayo dalka, waxa ayna dood badan ka taagan tahay halka uu dhigi doono Soomaaliya oo qaawan oo ay quwadaha caalamka ayna aqoonsaneen, taageerana siinin, lana shaqayn doonin.